estimation aanu sameynay dhowaan oo aan wali dhamaystirnayn maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ayaa laga dhacaa badaha aan leenahay kheyraadkan laga qaataa kan maanta aynu hayno oo aan hortiina keenayn wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 162 qodob taa oo macnaheedu ay tahay baaxadda intuu leeyahay baahida loo qabo in maxay ahayto wax weyn laga bedelo shuruucdeena ku saabsan kheyraadka aynu leenahay maxaa yeelay haddiinu damacnayno dhoofino maanta kalluun waxaa lagu oranayaa kambani kastoo la macaamilayso sharcigii dalka kalluunkii keen waa inuu marka noqdaa sharci casri ah luqadiisa la fahmi karo koobaya danaha Soomaalida ay leedahay ka hortagayo dalkayga si qaldan wax loo qaato waxaad ku arki doontaan sharcigan gudihiisa xeerarka iyo shuruucda iyo ganaaxa lagu qaadayo cidda ku xadgudubto hantida Soomaaliya ay leedahay waxaan ogsoonahay estimation aanu sameynay dhowaan oo aan wali dhamaystirnayn maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ayaa laga dhacaa badaha aan leenahay kheyraadkan laga qaataa waa maalintii waa suuragal in numberka inta ka bato daraasada wali waan wadnaa marka sharcigan wuxuu ilaalin doonaa badeena wuxuu ilaalin doonaa kalluunka aan leenahay wuxuu ilaalin doonaa noocyada kalluunka dabar go'ayo iyo kheyraadka aan loo baahnayn in dibadda loo dhoofiyo wuxuu jaanis siin doonaa dadka Soomaaliyeed ee localka ah waxaad arki doontaan waxaa loo xadiday Soomaalida laga bilaabo 0 oo xeebta ah ilaa 24 nutikaal meel oo meesha ugu habboon oo dadku ay ka heli karaan kalluunka ah dawladdu waxay ka bixin kartaa ruqsado qalaad wixii ka shisheeyay intaa waad gudaha ku arki doontaan arrimahaas oo taagan ayaa sababay mudanayaal marwooyin in isbedel lagu sameeyo lagana shaqeeyo sharciyadii hore u jiray oo ama kuwii bilowga ahaa ama kuwii dhexe ama midka hadda maanta joogo